gacaliso waxaan kuu sadqeeyey dareenkayga waxaan kugu sooray maankayga waxaan kuu soo dawinayaa dhambaal aan ka soo dheegay maskaxdayda duunka jiraalkaygu wuxuu xaggaaga u soo dirayaa farriintan wuxuuna ku aaminayaa naftaada hufan iyo milgaha qaayahaaga ee luxdan waa habeen cuddoon oo qurux badan habeenku waa uu sii galbanayaa oo waxaa lagu sii dhowaanayaa nuskiisii dambe sida uu u madow yahay una aamusan yahay ayaad dareemaysaa inuu shaqadiisii si la yaab leh u gutay una bannaynayo maalin iyaduna shaqadeeda si la yaab leh uga sii adag aamusnaanta wuxuu ku darsaday degganaan waxaa dhacaysa dabayl xasiloon oo laamaha geedaha hortayda ah cayaarsiinaysa dhulkana wax saxara aan ka qaadayn sankuneeflahoo idil waa ay ladeen marka laga yimaado noolayaasha iyagu habeenkii mirta cagtu dhulka ayay ka go'da wax sharqan ah oo la maqlayana ma ay jirto marka laga reebo xanshaasharka wadnahayga oo si la yaab leh laabtayda u garaacahaya jawigu waa qabow balse anigu waan dhididayaa wakhtigan habeenku sii dhammaanayo waa wakhti amuurihiisa wata waa wakhti dareemayaasha qarsoon iyo kuwa aamusanba ay isla falgalaan soona saaraan fikrado marle arag ah waa marka wax walba ay yeeshaan micno jiritaan oo aysan horay u lahayn waana goorta jaad kasta oo maadiya ay qofoobaan saddexda diimood ee ibraahimyadu waxay isku raacsan yihiin wakhtiga caynkan ah in eebbaweyne addoommadiisa u dhega nugul yahay dalabaadkoodana fulin og yahay wakhtigaanu waa wakhtiga ciiddu ka cabato kuwa dusheeda ku qooqa oo sida kibirka ah ugu tallaabsada waa wakhtiga dhirtu ka dhillowdo dhaawacyada ay soo gaarsiiyaan waxmagaratada iyo jariimada jiriddeeda lagula kaco waa wakhtigii karl markis miyiga jarmalka caalamka kala soo hadlay oo dhammaarkiisa dunida u dawiyey isagoo garab istaag u muujinaya waratada iyo danyarta lagu wiirsaday waa wakhtiguu cambaareeyey dulligana ku tilmaamay dabaqadaha sare iyo dadyowga hodantinimada isbiday ee dhaqaalahooda ku addoonsaday shaqaalaha iyo muruqmaalka waa saacaddii uu baaqiisa shuuciga ah sida kama dambaysta ah loo maqlay 200 oo sano ka hor waa wakhtigii cutmiya gabadhii reer beershiya ay liyoon ku daltabyootay farriinteedana ay u dirtay asfahaan waa goortii ay milicsatay dooxooyinkii cagaarnaa iyo buurihii dhaadheeraa ee dhulkii asfahaan ee beershiya kaaral waxa uu jeclaa sinaanta caddaaladda iyo la dagaalanka saboolnimada waxa uu sidoo kale jeclaa wadajirka ummadda iyo waxwada qabsiga hantiwadaagnimada ku dhisan cutmiya inanta reer beershiya waxa ay jecleed dhulkeedii iyo dooxooyinkii ay dhallaannimadeedii ku tamashlayn jirtay iyo kalgacalkii dadkii reer faris dhex yiilay aniguse gacalo waxaan jeclahay adiga waxaan kuu jeclahay si duluc shisho leh oo jiraalkaaga ku sargo'an gacaliso habeenka caawa ah sida aan idahayo waad hurudaa oo gogoshaadii ayaad laamadoodaa mana ogid waxa dunida ka dhacay se gacalo anaa kuu soo jeeda amuurta habeenkaani watayna kuu daawaday balse ma iiga warrami kartaa safarkaagii hurdada iyo waxa aad kala kulantay riyadaadu sidee bay u ekayd berigii aad dhallaanka ahayd haddii aad ku riyoon jirtay adiga oo baxsanaya iyo adoo marka lagu eryanahayo socodkaaga dheeligiisu liito oo kufaya caawa maxaad ku riyoota dunida ma ku faalasha oo carshiga boqorka ma daalacata daalo iyo dhulka carrasanka ah saqaafo ma ku marta webiga niilka cad iyo kambuluugga ah halka ay iskaga darmadaan doon kuwa lagu dalxiisa ah ma ku marta xeelliga gacanka jabaldaariq ma gaartay oo intaad biyihiisa dhanaan cagaha la gashay sida gabalku ugu dumahayo dhulka andulus ma daalacata gacaliso maxaad ku riyoota gacaliso sida aan kuu jeclaaday anigu waan isbeddela ee adiga sidaan kuu jeclaaday maxaa iska kaa beddelay waa dhab inaan isbeddelay dhalashadaydii waxaa laga joogaa 9,000 oo maalmood iyo 9,000 oo habeen
oo ku laran. haddii lay odhan lahaa maxaad ka tirsanaysaa, waxaan ku jawaabi lahaa, maalmaha waxaa ii xisaaban kuwii aan ku aqaannay, habeennadana waxaan meel shishe ku gunti lahaa kuwii aan ku xasuustay ee aan kaa fakeray. sida aan kuu bartay waan xorooba, oo waxaan ka xorooba wareerkii naftayda iyo isdiidooyinkii humaaggayga jiritaan. waxaan ogaaday inaan ahay qof nool oo jiritaankiisu dunida qiimo ugu fadhiyo iyo insaan xor ah oo madax bannaan. gacalo xorriyaddu ma aha in ciidan kugu soo duulay la yska kiciyo, sidoo kale ma ahan xabsi gunta laguu dhigay oo dibadda lagaaga saaray. xorriyaddu sida ay ila tahay waa in wax la jeclaado oo ruuxdu u hilowdo ruux qaaya soorankeeda ay la dhacsan tahay, sida tan kugu lamaan oo kale. maanta salaaddii jimce kadib, wadaad masjidka ka qudbaynayay ayaa wacdigiisa ku daray ragow aakharaha loo tabcado oo dumarka xawrliciinta ah ha loo dadaalo. waxaan garan waayey sababta wadaadku indhaha uga laliyey adduunka, isla mar ahaantaana maanka ugu lulay nolosha dambaysa ee aakhiro ku magacaaban. waxaan ku fakeray talow wadaadku ma wuusan wax jeclaan, armuu sidoo kale jacayl ku fashilma oo guuldarro caashaq la meehanaabaya ah. adduunka iyo aakhiro waxaa u dhaxaysa nolol kale, waana nolosha barsaqa iyo laamadoodsiga. gacalo adduunku waa uu ballaaran yahay, mana aha sida dadka qaarkii u wariyaan. naallada ifku waxay ii shumbuuxsamaysaa kolkii midhaha jacaylkaagu ii dhalo oo beerta kalgacalkaagu ii soo go'do. gacalo dunidu cidhiidhi iguma aha kol haddii aan agtaada ku cimrinahayo. waxaan qabaa inaan si goobnima ku idishahay aan adduunka uga galban doono dharaarta geeridu igu soo xaadirto, mar haddii aad i garab joogto oo cidda shahaadada ii qabanaysa gacalo aad adiga tahay. lib baan tirsanayaa haddii aad jacaylkaagii igu sagoontidid. gacalo haddii ay arrintaasi dhacdo, wax qoomama ah kuma qabo xanuunka geerida iyo gabaska sakaraadka ee gibilkayga lagu muday. waxaan magansan doonaa nolosha barsaqa iyo xayaatada iilka, camalkayga iyo qanacsanaantaada. waxaan eebbe ka rajaynayaa inaan noqdo kuwa lada oo huga xariirta ku hullaabta. nolosha dambe ee aakhiro waxaan magan u ahay boqorka boqortooyada cirka, waxaana tawalayaa naxariistiisa, waxaana ka durduuranayaa raalli ahaanshaha isla weynaha. gacalo jacaylkaagu wuxuu igayaysiinayaa inaanan wax walwala ka qabin xayaatada ifka iyo dambaysada aakhiro labadaba. gacalo gunaanadka farriintayda waan ku salaamayaa, oo waxaan kuu rajaynayaa hurdo caafimaad leh iyo soo jeed nabad qaba. waxaa kulmi doona soo bixidda qorraxda iyo daalicidda nuurka dunida iyo ina kala qaadka soo jeedkaaga. waa wax lagu fakari karo in xidhiir ka dhaxayn karo waagoo dilaaca iyo soo noqoshada ruuxdaadii laamadoodsiga ku libidhay. maanku wuu rumaysan karaa in aysan qorraxdu dhulka ifinayn la'aantaa, jiraalka nuurka maalintuna uu la xidhiidho soo jeedkaaga 12 goorsheegood ee dharaarta. gacalo dhambaalkayga waxaan kugu soo afmeerayaa heestii xuseen cismaan al suudaani ee rabiica dunyaa. الدنيا بعيني يا نور قلبي يا مال الجمال يا ربيع الدنيا بعيني يا نور قلبي يا مال الجمال يا أخت روحي يا أماني هوايا في دنيا الخيال أنا فيك شفت الروعة أحلاها
الدلع